dharaarba warbay sidaa dhambaal weeyaan wakhtigu. Rajadu guushay dhashaa caqligu waa dhaamiyaa, dhaqaaluhu waa cilmiga. Markaan dhanka wacan ka dayo, dhaliishu waxbay saxdaa. Erayna waxaa loo dhigtaa dhankiisa wanaagga leh. Haddaad tahay ruux dhibsada, wuxuu dhahay ruuxa dhahaa dhegtii afku ha ismaqlaan. Adkaysi haddaad u dhalana feeftaa lagu dhaqmaa. Dhammays aadmigu ma aha dhowaan arag baynu nahay. Caqlaa laysdheer yahee khalqigu dhaayaha ka siman. Waxay laba wada dhugteen ayuu nin badhan u arkaa. Runbaa qowl lagu dhidbaa, been baan weligeed lib dhalin. Nafsigu waa soo dhaxaa, dhagxumo waa laga durkaa, sharaftu waa dhowrsashada. Iimaankaa laga dhergaa dheriga keli quuto ruux, waxaa ka dhadhama macaan dhiilowe wadaagta toban. Dhulkaagaa lagu hudmaa, qurbaa lagu dhalan rugmaa, qaranna waa loo dhintaa, dhiig baa calan loo shubaa. Abwaankii dhaqanbilee sidii dhay geel murtida, dhansiin jiray aadmigiyo tix buu kaysana ku dhahay. Baahidu cashar bay dhigtaa dheeldheel, cirka laguma tegin, ciyaarifka laguma dhalin, dhib baa aadmiga waxbaray. Dayaxa ragga dhinaca degay aqoon bay dheefsadeen, dhiggoodii iyo aynigood dadaal baa dhaafiyee, dhacdiidka ka toos hurdada. Filkaa waxa uu dhadhabay wax dhaamaha soo tufee, garaadka ku dhiiri geli in uu dhaafiyo riddada halkuu qeyrkaa wax dhigay. Waayuhu waa dhowr wejile, mar buu dhool kuu curtaa, dhijaamuhu biyo tufaan, dhirtuna ubaxaysataa, geeluna badi kuu dhalaadhay iyo xoor buuxsataa. Mar buu kula dhalan rogmaa, cirkuna dhibic joojiyaa, dhulkuna engegaa abaar. Dunidu waa dhabanahays, dhib iyo waa khayr isxiga, nin dhalan iyo waa mid dhiman. Ogow waayeelka dhacay, mar buu dhallinyaro ahaa, dhaqsuu ku socdaa wakhtigu. Waagii subax kuu dhashiyo libdhada gelin kuu dhacdaba, wadkaad u dhowaanaysaa, ifkaad ka dhammaanaysaa, dhabtuna waa aakhirada. Waxaa jahannamo ku dhaca, dhimbiisheeduna gubtaa ninkii dhabadeeda maraa. Jannana dhaya laguma galo, dharaarta qiyaamahana waxaad dhito kaydsatiyo waxaad dhigataad heshaa. Dhankaa waxaan uga socdaa wax dhacay dhaafoo ka gudub. Wakhtigu yuu kaaga dhumin, dharaara daraata tegay, u yeelo dhugsaa dambaa dhigtiyo tala kaa rabtee. Taariikhda dad baa ku dhigan, dhintaa jira nagu dhexnool. Waxaad dhulka uga tagtaa xusuus iyo waa dhigaal, dhashaadana waa u kayd, adoo dhaxal reebi kara ha noqon dhinta aan la tebin. Ha kicin dhiiliyo colaad, dirkaagu hadduu isku dhaco suldaan dhexdhexaadsho noqo, dhannabayaan lagugu tirin u dhoolla caddee khalqiga. Dhaweyso qofkii ku neceb, ha dhaawicin ruux ku jecel, ha noqon ruux dhinac ka raran dhegtaaduna yay mid noqon dhegaysata keli xumaan. Wax dhiildhiilkaa ah buu dhabaystaa aadmigu iyo hadalku yuu kaa dhicdhicin. Ha noqon dhagar qaba kalkaal, dhuuhane lagu meel mariyo dhaandhaanyaan lagugu xaman, dantaada dhibcaal u noqo. Siduu dhirta ubax u bilo ayuu dharu yahay hiduhu. Dhaliil kuma laha qalbigu xumaha laga dhaamiyee, waxaa dhalan rogo khalqiga. Dhunshaha qeyrkii dhunshiga dhanxiirka, dhanxiirhodiyo dhallaanka la duufsadiyo, ha noqon dhaqankiiska carar amase dhalanteed ku nool dhabtiyo kala garan riyada. Ha noqon dhaan raac la hago, ha noqon ruux la ysku dhigo, ha noqon dhagax uu qofgamo ku dhacaa meeshii la rabo. Dhartuur waa buu ladnaa, dhimirku ruuxuu ka tegay kumuu dhalan waalidee, sidaada marbuu dhammaa. Dhererka, joog iyo xisk iyo dhaayaha, maqalka iyo caqligu hadduu adig kuu dhan yahay, barbaa dhagaloon wax maqal, barbaa dhutiyoon wax arag, barbaa dhudhumada ka jaban, barbaa dhakowlaha cuskada, laxaad ku dhantaalan yahay ka durug faandhaadashada. Dhardhaar saddexaa isxiga, dhig iyo udubbaa iskaba, labiyo dhadig baan ishurin. Samraa guul dheef u hela, mar waa dhaqashiya xurmale, dhalbaa aayiyo rajale. Ammaanaa dhowris loo abaal baa dhigasho lehe, dhadhami erayada dhadhami, dhambaalka xogtiisa qaba, wixii dhaxala iga qoro, wixii kale dhinac u tuur. Dhugasho damac laan aflixin, dhar aadan lahayn marnaba dhaxanta huga kaa ceshiyo, dhabtii noqon waa xarago. Dhankaa waxaan uga socdaa, dhiggii soos jooga iyo dhadhama raac liita iyo, ha noqon dhididkii smacune amase ruux dhuuni hago, qalbiga dharagsana ka noqo dhulkana quud, ha isku dhigin. Noloshu way dheelidaa, bad bay dhex jibaaxaysaa, mar bay dhan u liicaysaa, mar bay dhab u toosaysaa. Dharaartay kugu xun tahay, weynaha sacabada u dhigo, ilmada dhabannada ka tiro, dhabarka murugada u rido, dhexdana himilada u xidho. Fulow guul waa dhowdee, rajadu yay kaa dhammaan. Nooluhu waa dheef wadaag, dhoobaa laga wada onkamay. Dhererka buuraha malihid, kumaad dhalan keli sagaal. Dhaqaaqa isqaad kaliyo dhulkoo lagu mara sintaag, dhaqanka isla weynida la dhabtii Rabbi waa xarimay, addoon baa tahay dhimane kibirka weynaha u dhaaf. Ma dhigin dhaban hooyo weli dhallaankeedoo qatane, ha noqon dhadi quursadaha kuwii dhalay liiday iyo dhammays keligii ismood.
qof dhacay sida uu u jabay ayuu dhutiyaa karaan. Aqoontuna waa dhigaal, maaha dhaxal la iska helo. Cilmiga ruuxii ku dheer inaad isku dherarisaa dhabtii kuma gaaray sida dhulkaaga wanaag ku joog. Libaaxa u dhaartay iyo dhurwaaga libaaxa neceb dhuuniga isku meel ka gale ayay wada dhowrayaan. Colaadda dhexdooda taal dhabtii hadafkaa ka weyn dhan baa dhexdhexaadisaa. Dhankaa waxaan uga socdaa tixdana ku dhammaynayaa. Dhul aad wada leedihiin nimaad dhagar kala qabtaan haddii uu cadow u dhaco, wixii hore meel dhigoo garb baa wada dhiciya tidhi. Markaad dhagaleedahay samuu kaa dhaadhacaan, ujeedka dhambaalka sido, nin dhiiglii hayga qoro mid dhohanna yeelkadii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.